كلن تكتك هوغان كسر حسبك معارض كوضاني ما انت اسكوكوه ميد حرون تقودو حسبكو كله يهي مقالة ده هرقيسة ايا وحي ولاعوين كمو تيين مدو كردين مرسد دحا لوسم ايو حكومة دا واختيان كتالي صدالك ايو هوغامي مدحوين سيلانيو وحينا سوچه ديان انان مركلا لسمين مدو كردين دانكا كلي هوغان كني وحي مدحوين احمد محمد محمود سيلانيو مدحوينها سومالي لان كوور قليين انا انا تشرين حسبكونا تابع سنين قد مستنبه دو دوان شاقي مدحوين سيلانيو انو مقعاب يو كواسي وكشاقين دونا الرماها دورشو ينكا هوغانكو الرماها سيكاها ليا ايا وحي رادين كانو اندين ديني وحجرة iyo waxa lagu hadlay iyo waxa xukuumadu wado in mar saddexaad la kordhin doono doorashada dadweynaha wixii uga yaala taas baqeedii baan haya dadweynaha wixii uga yaala way inay gartaan waxa weey laba jeer hore la kordhiyay madaxweynuhu waxa afkiisa ka sheegay in xisbiyadu ay jeclaadaan inay kordhiyaan dadkeena oo abaari hayso ee isagu aanu doonayn waana nasiib darro weyn baa in madaxweynaha yiraahdo anigu maan doonaynaa waxaan doonayaa qabsoonto maxaa ahayd ay doorashadu inay qabsoontaan anigu diyaar u ahaa laakiin xisbiyada ayaga codsaday haayo anaga dadkayga u naxay hadduu isagu u naxay waay xukuumadan kulmiye waxaa lagu arkay wax uguba oo waxyaalo badan oo uguba oo aan xukuumadii ka horeeyay lagu arag maamuladii ka horeeyay aan lagu arag waxa ka koowa in ay sharciga gacanta ku qaataan intaas oo jir waa ogeydeen golihii baarlamaanka sharci dejinta ciidan baa lagu weerar horo may dhicin intaas oo jir waa ogeydeen xildhibaano qaran baa la xiray xabsiga loo taxabay intaas oo jir waa ogeydeen tii ugu dambeysay waxa ahayd sharci dejintii oo sharcigeedii laga qaaday oo labadii gole qaab forgery la isugu keenay oo uu madaxweynuhu sameeyay oo lagu fuliyay sharci aan sax ahayn wayna ogeyn xukuumad ka horreysa sameysayna ma jirto waxa maanta marka aan alamtare soo dhaaf ah oo maanta hadalkan naga keenay waxa weeye baqdinta badan ee ku gadaaman doorashooyinkan muddo dhaafay ay sababteeduna leedahay xukuumadda kulmiye oo ah mustanbeed baanu sameynaynaa iyagu ka garnaqa doorashooyinka qarankan aanu leenahay ma qaran qabyo aba mustanbeedku de xamar buu yaallaa xamar waa meel la dhisayo aan jirin weyn halkani 25 sano jirtay qarankani maxkamad sare uu leeyahay garsoor buu leeyahay golo xirdajin buu leeyahay golo guurti uu leeyahay commission qaran buu leeyahay doorasho markii la yidhaahdo commission qaran baas kale isaga umustabeeda oo mustal horeed ah madaxweyne walaa geyruhu mid qof sameyn kara guddi doorasho ka garnaqa ma jiro adeer waxa laga hadlayaa waa madaxweyne bal noqonaya ninka garnaqa kale ma jiro guddigaas loo doortay ay sida waliba sad bursuyada loo siiyay inay xukuumadu qaadato xubnaha ugu badan waanu ku aamin qabnaa iyaguna waa inay ku aamin qabaan khadar kaafi kalsan tv hargeysa.